السلام عليكم مركله كسور هذا كانال كيغا يوتيوب كابتن ياسين عشير كينا ما بعد بحكو سابسين يهي دولي ينمو اما بايلو تيم اني ميدا كالي عشير هذا وحان صور ديك دونا لو مالي موت اسبوعي مالي انت احدا قلب تيدا يو مالي انت جمعة قلب تيدا يا صور ديك دونا عشير كفضلا لبداس مالي والا سبع كرتا عشير كوات هدادا دابنين فضلا عشر كوبات صوت دابو فضلا لايك شير سبسكرايب ده هذا ده دين اوكي مركا ما انت خوضة بدا انك هاد لينو اما عوانا ده ما انت انك هاد لينو كو و دولية ما حكا فهمتا دولية اما مكان مقاش خوف كان واد دولية ما حكا فهمتا ان ميد لباد انك اما انت كهاد لينا يا وحيدة هاي نوعية ده او كلبحو دولية ها اما ليسنا ده أو كوكبين هي دولية شا أما دولية نمضى ميت كسد حدا ما عندك هالدين ومسؤولية ده أما مسؤولية ده سعرا إن دولية ها ميت أفراد ونودن بيسان كهالدين ما عنده وأما دوين كأوتوبر كله خاذ نايو مركا وح برشد أما دولية نمضى عاد إس دي وان جلسوا أوكي مركا سؤال شين كوات وما حي دولية ما حك فهم تدولية بايلوت أما دولية وخوف واجب كيس ويا هاي إنه جهيو أما كنترولو ديارة دا أما مركبك سيدا قدك لغو برغرامي ورعضو كبلا بميشي كعاق خادتو أما كعاق خادنيسو إلا ميشي كعاق دينيسو أما ميشي لغو تلقلي كتغيسو سو مركا إريغا دولية أما بايلوت وخوفكاس سو مركا خوف كان وحنو نخكرا بايلوت اما دولية وحالو استعمالا بد ايها وسيدي مركو راعت عشكين كوادا اذن كوشيغي مركا خوف كان مركب كوادا جهيناي و بايلوت مراكيب شعب ها هادو اما مراكيب ملتري ها هادو دولديد او لغو تلقلنا حلو دفاع بدا ناي دويرها اما وحلميدا ها هادو سو مركا بايلوت الله مركا خوف والبو يوح جهين قابل سن بدا اما يعني ديارة خايبة سنجهين ايا وحلوعة بايلوت اما دولية ميدك لو ان اذن روينا اذن شيغا ايا وحيطة هاي افياتر افياتر هو اري انكليس مكو حوكي مادي افياشن افياشن هو دولي مات سو افياتر كو حالة ها قفك كشخية ديارة دا كسي قاس تدك انجنيري دا ايو قفك ديارة دا دولي افياتر لها اما قفك شقدي سئيتا هاي ديارة دا دخاقية دا سي غار هان انجينيركا بايلوتكا اما قفكا دياردا دحديدا كشخيو او قلبكيد يو سيستمديدا قابلسان ايا فيتر لغو عام سو مركا تاس وحينا وحي ايك كوبنتا هي اما وحي كتر جبانا معنى هيدا دولية ايك كتر جبانتا ميدل واد ماندان كهد لينو ايا وحي تاهي نوعية دي او كلبحان ان دولياشا اما دولياشا انت نوعيين اما ليسين ادا او interlacing ee kala baxaan ayaana ka hadlayna ko wa sports pilot okay sports pilot just erig audio sports wa sportiga pilot so marka sidi gaarida ama motoyinka tartamada lagu galo kale oo sportiska oo kale leway laakin kan toqta marka habada wa marka sports in kilo marka so medical and healthy no recreational pilot so marka rpl la recreation of pilot so recreation of pilot waxa way pilot loo pilot sida oo dalxiiska ama pilot sida oo beenaha duulinimada u barto in bis dalxiis iyo si shakhsi ah oo macnaha iska soo dalxiisan so leysin goona yu leeyahay and recreation of pilot ama qof kan duulihan waxa way kaliya waxa loo ogol yahay inuu qaado hal qof ilaa laba qofood bis inuu qaado loo ogol yahay dalxiiska then sida hadda wadamadan oo kale America oo kale and Asia dan oo kale qofka waxa la ogol yahay sida gaari oo kale inoo wal ogol yahay inoo diyaarad gato oo gaari amal u lahaado wal ogol yahay so marka license ka qaadanaysid ayaa recreational pilot la dhaha marka license ama license ka dalxiiska mid ka dhaca la ka hadlayno waa private pilot marka hadda pilot nimada madumada rasmigeeda into kablaawna marka private pilot wa duuliye shakhsi marka leysinkan waxa lagu wacaa PPL
sent ujeedid BPL laga wado private pilot license leasinka duuliyaha oo shakhsiga ah somalka shakhsi taas oo kuma hada marka duuliyaha shakhsiga ah private pilot license oo kan waa duuliye oo marka duulinimada leasinka ama fadhiga koowaad ama levelka koowaad ama step koowaad meesha ku bilaaba kan ah marka private pilot license alaha marka waa meesha ku bilaaba soo marka qofkan waxa loo ogol yahay ilaa inuu qaado 4 shan qofood laakiin badanaan family kiisa marka xallaha private pilot laba matoor aad wuli kartaa hal matoor diyaarad aad wuli kartaa soo marka waa pilot shakhsi ah kaliya waxa lagu ogolaanay inaad ku shaqaysatid oo macnaha ma normal maidkaada aad kasoo dhacsatid ma lagu ogola waayo private sidii ariga u jeedid private private waa shakhsi soo marka family kaaga waa qaadi kartaa dalxiis wadanka wadan waa u gudbi kartaa family kaaga soo marka waa shakhsi soo midka la kaleeyno u gudbeen waa commercial pilot license am commercial pilot soo duulihan waa commercial erga commercial marka maqasho in ganacsi soo marka pilot waa duuliye soo marka commercial pilot marka mufana pilotka oo macnaha ganacsiga ama oo pilotku oo macnaha xirfadiisa oo ku shaqeysan lahay ayaa kala marka ay leasing kan waxa la dhahaa commercial pilot license ayaa la dhahaa marka leasing kan waa leasing kan oo lagu ogol yahay inaad ku shaqeysatid duulinimo inaad ku shaqeysatid normal midkaada ku soo dhacsatid ayaa lagu ogol yahay then commercial pilot license in mid kale oo aan ka hadlinaydana waa flight instructor ama CFI loo yaqaano CFI sida waxa ka bixi like flight instructor waa macallimiinta flight oo duulimaad instructor waa qof oo macnaha oo amar bixinaya soo marka flight instructor markii loo dhaho waa macallin oo diyaaradeed marka CFI ayaa la dhahaa CFI am FI FI flight instructor waa laakiin CFI ayaa lagu daraa oo loo certified flight instructor alnaamka soo certified waa qof la sharciyeeyay macallin oo macnaha la soo sharciyeeyay maktuub macallinimada adigoo dowliga barani kadib waa macallin naqani macallin keen qadid kadib waa macnaha oo qalanta ina macallin oo toos oo macnaha la sharciyeeyay that's why loo certified waa la sharciyeeyay waa qofka waa macallin soo mid kale oo aan ugu dambeeyso aan ka hadlayno ee oo duuliye noocyada kala duwan ayaa waxay tahay airline transport pilot so airline sida uu jeedid airline waa airlineada ama kampaniyada diyaaradaha waaweyn airline ayaa la dhahaa transport waa socdaalka pilot waa duuliyaha soo marka airline transport pilot wuxuu qana marka duuliyaha socdaalka soo taas macnaheedu maxay tahay duuliyahan ama leasing kan ugu dambeeyo qofkan wuxuu duulina rakaab 200 ka badan qofood ayuu qaadaa kaptannimo waa midkan kaptannimada guud ahaan kaptan waa qofkan kaptannimada marka mas'uuliyadda ugu sareeyso oo duuliye gaad soo fiirin kuugu soo bilaabno sports car recreation car private commercial flight instructor waa qofkan airline transport pilot waa si qofku ugu dambeeyo ugu sareeyo waa duuliye ugu sareeyo ugu darajo weyn hada sidii sawirkan aad u jeedid oo jeedaa qofkan kan oo kaptankan ama duuliyahan wado garabkiisa aad u jeedid 1 2 3 4 waa 4 stripe oo dahabi ah soo 4 stripe dahabi wuxuu cadeynaysa qofkan inuu yahay kaptan soo marka qofka markuu macallin yahay iyo markuu yahay commercial ama private ama recreational ina darajooyinka way kala duwan yihiin marka soo saasa marka qofka haddii 4 darajo aragtid qofka hata jaakadiisa hadduu jaakad oo wato suudka gacmihiisa ka fiirinaysa hadduu 4 wato oo stripe kaas ama 4 leena duu leeyahay oo dahabiga ah waxa cadeynaysa taas qofkaas inuu yahay kaptan laakiin hadii oo 4 wax ka yara wato qofkaas waa kaptan ku xigeen waa marka saas marka airline waa qofku ugu sareeyo marka qofka airline transport pilot sameeyo marka ama leasing ka kaptannimada wato it means ama taas waxa macnaheedu ay tahay leasing ka inta kasoo bilaaw private pilot commercial pilot iyo flight instructor macallinimo intaanu dhan darajadeeda ayuu wataa aqoonteedana uu leeyahay soo marka macallin uu naqa kara commercial uu ka sareeyaa go'sad airline ayuu marayaa private uu ka sareeyaa uu awood weyn yahay waa nimki si loo fiirine aqoon ahaan kilo dhaho iyo awood ahaan kilo dhaho iyo darajo ahaan kilo asiga ayaa ugu sareeyo soo marka waxaan gudbiyeyna marka mas'uuliyadaha saaran ee duuliyaha soo marka sidii darawal oo kale leh waa duuliye
مسؤوليه سارن لكن وحي كل دوبين كليا دهني دوليها هبدو مرويا درول كان دوكو مرويا ساس اي كل دوبيه مركا مركا مسؤوليه اوكو اوريسو ايا وحي تاهي قاديتانكا ددكا يو كارغوغا اما قاديتان كركابكا سو مسؤوليه سكوبات او سارنا وحي تاهي ركاب انو قادو شعب اما لاب انو قادو تاسا مسؤوليه سكوبات اي تاهي انو كقادو ميش لوغو تلقالي انو كقادو ايا ميش لوغوضو انو جي مدلوات انو غو اهميو ام انو غو اهم يس غو اهمينتا ام انو غو اهميو خددكا او امان بدن مكا ديارة ده هوا ده خدد والا دياريا خدد مكا او امان بدن مكا محالو جي دا مركا انتا مكا خدد بدن ايا جرا حبا دل راع عايو او ايرس بيسكا ام هاي ويلو يخانو مكا خدد قار كودا عملا ده ام جوغا اد ايو حنيهين مدك لدي حنيهين منتاز معنى ده بحيطة اي شدال بدن استعمالان ديارة راو عين اوكي سنة لقيابا دين ركاب كسارن إنا يسن عينها او دولمات كودو وناك سنين لقيابا اما اي سن كراحي سن دولمات كودو سو مركا قامد وحالرنا هاي خذتك او امان بدن وخذتك معينها عن لحينين قرير ديارة ده هان كلا دو مكاد شعر دي سارين قرير عن لحينين مثل بعدنا مكي قد كاس استعمالي سجو جيس او وناك سنية هاي عن دواتو كينيني ديارة ده او نمعينها بيلوت سيد دولنا ايه نمعينها نروش اوقات كيني ان مثل كلا نشيدال كي استعمالي سنة ان قد كاس ديارة ده شيدال كي منها او استعمال هيدن شيدال ير انو ايها مكتاس علقناها مركا امان بدن ايو حيا بكا لبدن او دولماتي ده في يعني سيدي عشرة صعب او هاد لدونو ان مثل كلا ان مسؤول دو ده تاي وحيد تاي باري تانك قد كا ديارة ده اما عملادة دولماتك فمركا qadka diyaarada ayaa qadka wala diyaariya sida markuu aadna ku aaminta ay ka mid tahay qadka markii la diyaariyo then maxaa dhacay marka waxaa la fiirinaa marka inta dhir diyaarada ku duuleyso imlada sidee tahay boos badanaan waxa aragtaa adigoo el work a tagti duulumaad kisku diyaarisi diyaarada a kortiin oo hadane igulo dhaho fadlan diyaarada ma duuli karto imlada way xun tahay ama adigoo diyaaradda kor raba la dhahayo flightkan ama duulimaadkan dib ayaa loo dhigi hal saac ama 30 daqiiqo ama ilaa jawiga oo micnaha imlada iska bedesho marka tan micnaha go'aankaas waxaan qaato duuliyaha kaptanka ayaan qaato go'aankaas iyo kaptanka xigeenka laakiin badanaan awood waxa iska leh kaptanka kaptanka hadduu dhaho diyaaraddan aan ima duulinayi because of problemka ma duulinayi hadduu dhaho 8 minutes amarkiisa ayaa jiro waayo nafsatiisa iyo nafsada rakaabka am dadka oo wadabo macnaha asiga gacantiisa ay ku jirtaa soo marka go'aanka uu qaadanayo aad iyo aad ayaa muhiim u tahay marka markii duulimaadka uu dahay u dhaho marka am duulimaadka dib loo dhig hal saac ama laba saacadood marka taas waa marka go'aanka problem yar jiro of course problem oo macnaha oo ala saameyn ku nolosha saameyn ku yelanaya laga yaabo am diyaar saameyn ku yelanaya am duuliya saameyn ku yelanaya ama wax la mid ah hata company saameyn ku yelanaya marka taas waa marka go'aaminta ama baaritaanka qadadka ee diyaarada mid kale xisaabinta iyo qorsheynta shidaalka sidii aad ogtahay hadii gaari aad leedahay mar walba waxa jecelahay ama gaarimkaas uu gadeeyo mar walba waxa jecelahay gaariga shidaal kan uu shidaal dhoris badan mar walba ma gaariga dinays waxa la ogyahay qofka inuu carareeyin gaari shidaal uu isbadan waayo qarash ka raatayna mar walba yareeso soo marka company diyaaradu eegina waa sidoo kale marka ee qadadka diyaaradu ama kiila diyaarnaa marka waxaan la fiirinaa qadka ugu shidaal cunis yar ayaa la fiirinaa iyo qadka ugu shidaal cunis badan marka labadooda makiil isku keeno iyo kuwa kan dhexdhexaadka marka labadooda makiil isku keeno waxaa la fiirinaa marka midka ugu amaan badan nafsad ahaan kilo dhaho cimla ahaan iyo jaw ahaan marka taas ayaa la baxaa ama taas ayaa la raacaa hadii jawga aad u xun yahay qarashka oo kambanigana ku yar yahay shidaal badan ay ku bixi karin diyaar da marka waxa ku dhacay dib u dhaca ku maanaay marka ti flight gas marka qorsheynta waa taas mar waxa la isku dayay kambaniyada marka diyaarada waxa isku dayaan inay isticmaalaan qadka ugu wanaagsan ugu shiya oo noo ugu shida shidaal yar oo aan halis yar ayaa badanaa isku dayaan inay sameeyaan marka qorsheynta marka meesha ku maani sa marka oo shidaalka mid kale kormeerka sistemada howlgalka iyo qalabka jihinta so kormeerka sistemada howlgalka tan macnaha waxa lagu wada operation systems ka waa diyaarada dhexdeeda
now diyaaradda dhexdeeda marka sistemo badan ayay leedahay, saacado weyn ayaa ku dhigan oo shidaalka xisaabinaya oo micnaha problemka soo sheegaya wax walba, oo micnaha cilad dhacda soo sheegaya, conditionalka inay qaboojiyaha wax walba ku jiro, iyo xataa jikada xataa naftirkeeda foornaa ku jirto waxaa ku jiro. Marka sistemadaasna marka waxa waa marka mas-uuliyadda kabtanka inuu kormeero, micnaha muhiimad ma ahan asiga inuu baaro laakiin inuu kormeero inay wanaagsan yihiin oo si fiican u shaqeynayaan. Muhiimadiisa waa taas, qalabka kuwalgal lahay waayo qalabkaas daysan shaqeynayn duulimaad ma dhacay ama problem ayaa ka imaan kara. Hadii diyaaradda hawada day gasho problem ayaa ka imaan karta, oo micnaha haddii hal sistem uusan shaqeynoni waxaa laga yaabaa inuu mid kale cilad u geeyo, then duulimaad marka qof dadka noloshooda halis day gasho. Marka saasoo marka shaqadooda waa duulimaad, micnaha inay kormeeraan waa baaruudyada, qalabka ay isticmaalayaan iyo sistemada. Then mida kale mas-uuliyadda kalena waa hubinta ammaanka rakaabkiisa mar walba diyaaradda ay saaran yihiin. So marka diyaaradda albaabkeeda soo gasho, aad fadhiisato albaabkeedana la xiro, ka bilaaw meesha ilaa diyaaradda albaabkeeda adiga aad ka bixiso, mas-uuliyaddaada waxay saaran tahay kabtanka duuliyaha ama labada duuliy oo diyaaradda wadaya ayay saaran tahay mas-uuliyaddaada. Noloshaada gacantooda ayay ku jirtaa, ammaankaaga gacantooda ayay ku jirtaa, iyo wax walba caafimaadkaada kuli gacantooda ayay ku jirtaa, ayagaa mas-uuliyaddeeda saaran tahay. So martaasa lagu dhaha marka inay hubiyaan ammaanka rakaabkiisa mar walba diyaaradda ay saaran yihiin, markataas ayaa laga wadaa. Then midda kale diiwaangelinta duulimaadyada hirgalay. Marka shaqadooda kale waxa waaye mar walba duulimaad sameeyaan, duulimaadkaas inay diiwaangeliyaan waa shaqadooda. Markii xilligay kacday, xilligay degtay, meeha qofwada saarnaayeen, shidaalka maxay isticmaaleen, duulimaadkaas ma hirgalay, maxaa ka khaldanaay, marka ripoort inay ka diiwaanraa. Marka mar walba way diiwaangeliyaan marka duulimaad diyaaradda marka soo intaysan kicin kor way saxiixaan dokumentiyaasha, markii caaga dhigatay destinationka ama meesha lagu talgalay gaarto way dana saxiixaan oo cadeynaayo micnaha diyaaraddan program walba micnaha wax walba loogu talgalay markaas ama waajib markaas saarnaa inay guteen cadeynaayo. So marka ciwaankeena ugu dambeyn ayaa soo gaarnay. Marka waxaan ka hadlaynaa maadooyinka tababarka lagu qaato. So marka maadooyinku ay badan yihiin, todoba iskuulada qaarkood todoba waa, iskuulada qaarkoodana sideed maada ayaa lagu qaataa ki diyaaradda baranaysid. So marka midiina kuwaadaan ka hadlayno casharada soo socdana u hadli doona ayaa waxay tahay air law ama sharciga hawada, ayadana micnaha hawada sidii dhulka oo kale leh waaye, oo sidii traffic police taagan oo ku dhaheyso bidig u bax ama bidix u bax, hawadana sidoo kale waxay leedahay sharci, sharcigaas micnaha waa ku baraneysaa marka maadada maada kamid ah maada gooni waaye ayadana. Then waxaa baraneysaa air navigation ama loo yaqaano jihaynta, sida hadda screenkana ujeedid inta ujeedid screenka dhankan soo ujeedid jihaynta ama inta sida ujeedid kanumka jihaynta ama navigation ayaa loo yaqaanaa screenka sida ujeedid inta hadda ujeedid baad screenka just fiiriya, habada ujeedin wax ma ujeedin leen ma ujeedin wax ama sawir ama wax ma ujeedin oo tusinaya duuliyaha meesha oo laga rabo inoo maro maya. Marka navigationka marka geedkan waa marka navigationka mujahiinta mujahiyaha ay isticmaalayaan ayaa kaas ah. So maadada kale ku baraneysid iskoolka ama waxbarashada markaa bilaawdo duuliyanimada ayaa waxaa la dhahaa radio telephony procedure. Marka radio telephony procedure waxaa laga wadaa waxbarashada isgaarsiinta ama sidii loo isticmaalo isgaarsiinta. So badanaan ma aragtaan duuliyaha waxaa ugu jiro dhagagaha sidii isticmaalaya isgaarsiinta ama fooneyo elborada markaa tagtid waxaa arkaysaa askar ama shacbi caadi oo fooneeya wataan, marka waxaa loo yaqaana taas marka radio telephony. Marka procedurekani waa habka loo isticmaalaya, taasna cashiradiinta socda ayaa ugu hadli doonaa. Midda kale oo maadi ahaana u baraneysa ayaa waxay tahay aircraft technical and general. So farsamada guud oo diyaaradda ayaa baradoontaa, iyo ama cilad bixinta ama bukoos cilad bixin markii loo dhaho engineernimo ayay mas-uuliyadeeda tahay. Laakiin ogaaw diyaaradda markaa duulinaysa duuliye ahaan engineer ma kula saarno, soo adiga iyo aqoontaada wa marka daas waa lagu dhahaa marka aircraft technical and general aa baranaysaa marka farsamo guud oo diyaaraddeed. Hadaad hawada markaa ku jirtid oo diyaaraddaa duulinaysid
in ka badan 34,000 oo fi in ka badan baa laga yaabaa diyaarad inaad ku duulisid aqoontaada mar walba makay badato. Taas macnaheedu waxay tahay xawaaraha aad ku duulinays diyaaradana way badanaysaa, dirirka dhulkana uu jirtina mar walba hoosi badanaa. Marka waxaa laga yaabaa 40,000 inaad ku duulisid diyaar mid kabiinna sii duulis. Marka mar walba ayna aqoon guud ama farsamo guud aqoonteedina taqaanid waay. So mid kale oo ku baranaysa iskuulka ayaa waxaa la dhahaa principles of flight ama mabaadi'ada duulimaadka. Tan marka markii ku dhaho principles of flight, diyaaradda habka loo dhisi sharciyadeeda macnaha oo laga rabo inay buuxiso ayaa la dhahaa maada guuna. Marka principles of flight ayaa loo yaqaanaa. Then mid kale lixaad waxaa la dhahaa flight planning and performance. So marka tan waa qorsheynta duulimaadka iyo waxqabadka. So marka flight planning waa sida ujeedada qorsheynta duulimaadka, sidii khadadka diyaaradda loo diyaariyo, sidii khariidada loo isticmaalo, sidii cimilada loo baaro iyo wax lamid ah ayaa la dhahaa marka flight planning. Then performance waa diyaaraddaada waxqabadkeeda, diyaaraddaada maxay awooddaa inay qabato, hadii hawada ay gasho maxay awooddaa inay qabato, shaqada maxay ka bixi kartaa diyaaraddaada, haddii oo micnaha matoorkeeda awooddeedu uu yahay 150 km saacaddii inay jirto, haddii kabaran oo culeys aan loogu talagelin ay qaado halahaas micnaha xawaaraas micnaha ma dhali kartaa ama ku duuli kartaa. So marka performance marka waxqabadka diyaaradda laga hadlayo waa taas. Then mid kale oo ugu dambeysa toddobaad waxaa laga hadlaa human performance ama waxqabadka aadanaha. Hadda duuliyaha waa bini'aadin, qalad wuu sameyn karaa, wax walba way ku suurtoodaa, wuu suuxi karaa ama xanuun ayaa qaban karaa ama caloosha laga qaban karaa, anything ku dhici karo. So marka waxqabadka aadanaha marka waxqabadka duuliyaha intani waynaha maada gooni waayeed inaad baranaysid waa lagu tababaraa. So marka by the time adiga diyaarad aad tikid goosanoosid oo aad u socotid safar, duuliyaha diyaarad duulinooyo aqoon buuxdo ayuu u leeyahay wax walba ka imaan karo, hadduu qalad yar sameeyo, qaladaadka uu sameyn karo, iyo habka uu sixi lahaay cilidaadka kusoo ku imaan kara diyaaradda ama cilidda micnaha shaqaalaha ka diyaaradda ka shaqeynaya hawada markay ku jirto ay sameyn karaan, iyo habka loo cilid bixiyo ama micnaha solution loo keeno. Waxaas dhan way soo bartaan marka duuliyaasha. Marka duuliyaasha markay imaanoyin oo ama problem ku jiro ogaada dacan ammaan ayaa gacan ammaan ayaa ku jirtiin, kalsoonina inaad ku qabtiin waa duuliyaasha. Mar walba diyaaraday duulinayaan kalsoonina ku qabtiin waa, wax laga cabsado ma jiro, sida nafsadaada u jeceshahay duuliyahan u jecel yahay. So marka diyaaradda cilid ku dhaca duuliyaha nafsadkiisa mar rabo inoo dhinto, imika meeshan wax laga cabsada miyaalo. Marka maadooyinkaasna ayuu soo dhigta marka asigoo la hubo oo aqoontiisa siisa ay sareyso oo dad lagu aamini karo ayaa diyaarad duulimaadkeeda ama dad inoo qaado oo bilaaba. Marka hadda waxaan soo gaarnay gabagabada cashirka. Fadlan haddaad su'aal aad qabtaan waxaa idinka codsanaa commentska oo inaad kasoo bixisaan. Haddii su'aal aad qabtaan waa kasoo jawaabi doonaa videogeena soo socda ayaa su'aalihiina kusoo jawaabi doonaa. Mid kale haddaadan cashirka koowaad aadan daabanin, fadlan soo daaw sidii casharada soo socda aadan ugu micnaha ugu dhumin. So marka taas ayaa idinka codsanaa. Cashirkeena saddexaad waxaan ka hadli doonaa sida duuliye loo noqdo ayaan ka hadli doonaa. Taas waxay noqonaysaa maalinta axada ama haweenkii isniinta soo geleysa ayay noqon doontaa in cashirkaas aan soo dhigno. So marka cashirkeena hadda kadib wuxuu noqon doonaa maalinta axada haweenkii isniinta soo geleyso iyo maalinta jimcada haweenkii sabtida soo geleyso. Labadaas maalin ayaa cashirka soo dhigi doonaa. Fadlan la socda, like saara, share gareeya, subscribe-na dhaha, iloobina gambaleelkiina inaad furutaan mar walbo. So waxaa idin rajeynaa inaan cashirka maanta idin sharxay aa wax ka fahamtay.